السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته عروري هذا كهر وحا جري جري نين لغو مقعاب جري علي بابا علي بابا وحو وها نين فقير ودنير قرير ايو لها حاسنا وهاو لها حولنا وحو كغبي دمير دمير كاس ايو قرية كسو قري جري سوقو نقين جري ونكا قنعسين جري وحاو لعكت او كهل قريهاس ايو نلوشيسا كود عسين جري aruurey cali baaba maalin asoo qoryo aruurinayo ayuu waxa uu maqlay sharqan aad iyo aad u fara badan dad badan oo soo socdo cali baabana waxa uu sameeyey dameerkiisii ayuu qariyay oo geeda ku hoos qariyay isagana waxa uu fuulay geed dheer ayuu fuulay oo waxa uu fiirinayay caruurey dadka soo socda iyo waxa ay yihiin kadibna wuxuu arkay niman badan oo tuuga ah oo xoolo wado waxay uu fiirinayay cali baaba waa uu tiriyay raggiina waxa ay noqdeen 40 nin iyo ninka hogaaminayay 41 nin ayay noqdeen fartihii ay wateen ayay alaab ka soo dejiyeen caruurey kadibna waxay la aadeen meel qar ah ayay la aadeen mid ayaa jawaankiisa dillaacsanaa waxaana ka daadanaya dahab cali baabana aad iyo aad ayuu ula yaabanaa ninkii hogaamiyaha ayaa derbi weyn ag imaaday waxa uuna yidhaahday zamzamiina zamzamiina waan imaaday furan ayuu yidhaahday kadibna dhagaxii meeshii waa uu ka leexday kadib waxaa ka soo baxay god kadibna tuugadii waxa ay ku aruureen godkii oo waxay ay wadeen waxa ay ku xareynayeen godkii cali baabana geedkii ayuu saarnaa oo waa uu fiirinayay dhagaxii ayaa mar kale ku daboolmay derbigii cali baaba oo aad iyo aad u yaaban ayaa albaabkii furmay kadibna tuugadii waa ay ka soo baxeen ayaga oo waxba wadan oo wixii ay wadeen oo dhan waxa ay ku soo xareeyeen godkii ay galeen ayay ku soo xareeyeen ninkiina sidii hore ayuu wuxuu yidhaahday zamzamiina xiran ayuu yidhaahday kadibna albaabkii waa is xirmay tuugadiina waa ay iska baxeen cali baaba oo aad iyo aad u yaaban ayaa waxa uu ka soo degay geedkii kadibna wuxuu imaaday meeshii kadibna waxa uu la hadlay dhagaxii oo wuxuu yidhaahday zamzamiinii ii furan waa imaaday mise waaba uu furmayba aad aad asoo ula yaaban ayuu waxa uu galay godkii godkii markii uu galay waxa uu arkay weligiis waxa uusan ku arkin dahab aad iyo aad u tiro badan ayuu ku arkay aad iyo aad u tiro badan waa uu la yaabay kadibna waxii uu ka qaadan karay ayuu ka soo qaatay isaga oo ka baqaya haddii aan godkan ku taha tuugadii way imaanayaan wayna idilayaan kadibna albaabkii ayuu u xiray oo wuxuu yidhaahday zamzamiina xiran ayuu yidhaahday cali baaba dameerkiisii ayuu iska watay waxa uuna aaday gurigiisii xaaskiisii ayuu la kulmay oo waxa uu u geeyey alaabtii uu soo helay iyo dahabkii kadib aad iyo aad ayay ula yaabtay xaaskii waxaan tirada badan waxauna uga sheekeeyey meesha uu ka soo helay iyo waxaa yaallo oo uu ka soo tegay tiro badnaantooda kadibna waxa ay go'aansadeen in ay xisaabaan kadibna waxa uu yidhaahday ninkan dariskeena ah u tag oo waxaa naga soo qaadaa madaalka wax lagu beega naga soo qaad kadib islaantii waa ay baxday oo waxa ay aaday dariskeedii si ay u soo weydiiso madaal ay doonaysay in ay dahabkaani ku cabbiraan ninka dariskooda ahna wuxuu ahaa nin baqiil ah xoolo leh laakiin aan waxba aynan gacantiisaba ay ka soo dhicin islaantii gurigii ayay ninkii u garaacday waxa ayna weydiisay madaal inuu soo siiyo ninkii aad iyo aad si ula yaabana ciddan faqri ayay ahaayeen waxa ay xisaabayaan waa maxay ayuu isweydiiyey kadibna ayadana waxa ay tidhaahday walaalow nagu caawi madaalka waan ku soo celinaynaa waa uu fakaray waxa uu damcay inuu ogaado xabag ayuu soo qaaday weelkii ayuu dabada ka mariyey si alaabtii ku cabbiraan uu dhegto hadhowdin uu ogaado
Alibaba iyo gabadhii waxay bilaabeen alaabtii inay xirxiraan oo cabbiraan, kadibna god ayay ku qariyeen oo way aaseen. Gabadhiina waxay soo qaaday madaalkii oo waxay u keentay ninkii taajirka ahaa ee deriskooda ahaa. Halkana dhowr jab oo dahab ah ayaa salka kaga dheganaa oo ninka ugu talagalay markii horeba in ay ugu soo dhegto. Markii uu fiirshay caruurey, wuxuu ku arkay dahabkii aad iyo aad ayuu ula yaabay. Dahabkan tiro badan ay beegayaan waa maxay? Subaxdii ilaa oo ka baryo ayuu ninkii sugu waayey. Subaxdii markii waaga uu baryeyna, waxa uu ku soo kallahay Calibaba, waxa uuna weydiiyey meesha uu dahabkani ka keenay. Calibabana caruurey waxba kama uusan qarine, waxa uu sheegay godkii. Kadibna waxa uu yidhaahday, haddaad ii sheegi weysid godkaasi, taana waxaa igu ballana tuugadii in aan u sheego. Caruurey Calibaba waxa uu tilmaamay godkii, waxauna ku ballameen in uu soo tuso. Kadibna wuu soo kaxeeyey waxa uu keenay godkii. Godkii haddii uu keenayna, waxa uu baray sida loo furo iyo sida loo xiro. Kadibna wuu ka soo noqday, laakiin ninkii damaca badnaa waxa uu soo watay laba dameer ah, waxa uuna soo aaday godkii si uu uga helo dahab fara badan. Si uga helo godkii ayuu imaaday oo wuxuu ku yidhaahday, zamzamiina ii furan. Dhagaxiina waa uu furmay. Ninkii oo aad ula yaaban ayaa godkii galay. Waxa uu ku arkay wax uusan weligiis arag iyo wax uusan malaynin, dahab aad iyo aad u tiro badan. Dahabkii ayuu ku dhex waashay oo wuxuu yidhaahday, kan maan qaadaa, kan maan qaadaa, kee qaadaa, kan fiiri, kan fiiri, alla qurux badanaa wuxuu. Kadibna waxa uu beegay badarkiisii dhagaxiin oo soo xirmay. Kadibna waxa uu ilaabay wixii uu ku furmi lahaa albaabkii. Dhaga waxuu furan wax furmaayo ma leh, alla muxuu ahaa mir baa la oran jiray, alla saytuunuu furan wax furmaayo ma leh, qarow furan wax daymanka furan wax furmaayo ma leh, geedkii albaabkii wanaagga badnaayo furan, asoo aad iyo aad u naxsan oo meeshii dhex wareegayo, alla maxaan sameeyaa, waan iska ilaabay, albaabkan waxaa lagu furayay, muxuu ahaa waxa lagu furayay. Asoo aad iyo aad u yaaban ayaa tuugadii imaadeen. Waxa ay arkeen godka yiridiisii oo laba dameer ay ku xiran yihiin. Aad iyo aad ayay ula yaabeen godkeennii ma tuuga soo bartay, ayay dhaheen. Meeshii hadday fureenba waxay ugula kulmeen ninkan oo waxaanu dahab ah jawaano ku xirxirtay. Aad iyo aad ayuu u naxay, laakiin asxaan uma ay sameynay, abaalkiisa waxay ka dhigeenba in ay dilaan. Ay dilina keligay ma heeno, asagoo dhahay ayay dileen. Tuugii weynaa waxa uu yidhaahday, waa in aan ogaanaa ninka kale ee la socday ee meesheen xada uu ninkan sheegayo. Habeenkii markii la gaaray, ninkii taajirka ahaa ee meeshii god ku xirmay ayaa naagtiisii xaaskiisa waxay u imaatay Calibaba wayna u sheegtay. Calibabana waxa uu soo raadiyay ninkii, waxa uu arkay godkii oo labadii dameer hor taagan yihiin. Calibabana waxa uu qiiqiinsaday in ay nimankii tuugadii ninkan walaalkiis ah deriskiisa ay qabteen ayna dileen. Kadibna wuxuu soo noqday gabadhii xaaskii, waxa uu u sheegay arrintii meesha ka dhacday. Aad iyo aad ayay ula yaabeen. Tuugadiina waxay soo aadeen magaalada ayaka oo raadinaya dahabkoodii ninkii soo qaatay. Dadkii ayay u direen, waxay dhaheen, dahab noocaasa yaa keenay? Waxay suuqa dahabka wareegaan oo marba meel tagaan oo marba meel fadhiyaan. Markii dambe mid ka mid a tuugadii ayaa waxa uu arkay dahabka noocoodii ahaa oo suuqa ninka iibiyey. Kadibna waa uu daba kacay oo waxa uu u raadiyay ilaa iyo meesha uu tago. Laakiin nin magaalo si fiican u yaqaani maheen. Calibabana wuxuu iska aaday gurigiisii, asagana wuu daba kacay. Markii gurigiisii imaaday ayuu xariiqin istallaaba mariyay si uu caawa guryaha uga aqoodo. Laakiin Calibaba xaaskiisii oo qof aad iyo aad u dhagar badan una faham badan ayaa ogaatay calaamadan inay wax ka dambeeyaan. Kadibna qad ayay qaadatay albaab kasta oo magaalada ku yaalayna waa ay marisay.
tuugadii markii imaadeen habeenkii ay isdahayeen bal gurigii aada, waxay arkeen albaabadii oo dhan oo wada marsan yihiin calaamaddii ay mariyeen, kadibna kii ay geligaagay ka sugaayeen. Haddana mar kale ayay suuqa imaadeen oo ay raadiyeen, kadibna Cali Baba ayay arkeen. Mid ayaa daba kacay Cali Baba oo soo ogaaday gurigii uu deganaa Cali Baba. Albaabkii ayuu u garaacay, waxa uuna ku yidhaahday, niyow anii musaafur ayaan ahay, alaab badanna waan wataa, waxaan doonayaa meel aad ii dhigtid ayaan rabaa. Cali Baabana waa uu ka yeelay oo wuxuu yidhaahday, soo dhowaaw, annaga martida waan jecelnahay, waana soo dhoweynaa, waana u naxariisannaa. Ninkii tuugii asoo aad iyo aad u faraxsan ayuu soo baxay, saaxiibadiis ayuu diyaariyey si aan loo fahmin. Kullina wuxuu wada geliyay dheri oo waxa uu yidhaahday, caawa saq dhexe ayaan idin soo kicin doonaa, ciddaana qofna kama tegi doono, dhammaantood waa layn doonaa, ay ku heshiiyeen. Intii cashada loo sameynayay oo tuugii weynaa iyo Cali Baaba sheekaysanayeen, ayaa Cali Baaba xaaskiisii oo socota ayaa qolkii gashay, mise waxay u tagtay dhariyaashii oo laga dhex hadlayo oo la hayo ilaa saq dhexese u sugaynaa. Kadibna waxa ay ogaatay in ay waxaan tuuga yihiin meeshaana ugu jiraan in ay laayaan. Kadibna waxay ku fakartay, sidee baad ku dishaa intii idinka idin dilin? Waxay samaysay dheri weyn, ay dabka saaratay saliidna waa ay ku karkarisay. Kadibna waxay samaysaa dheri kasta way furtaa digsi weyn oo saliid ay hal mar gab ku siisaa si uusan qofkaba uga soo bixin oo meesha ugu dhinto. Kadibna dhammaantood meeshii ayay ku laysay. Tuugii weynaana cashadiisii ayuu iska mashquulsanaa. Markii saq dhexe la gaaray ayaa tuugii weynaa soo baxay. Wuxuu u imaaday saaxiibadiis, waxa uu ku yidhaahday, xilligii aan ballannay waa la gaaray ee soo baxa, hoosheenna han qabsanne. Laakiin wax u jawaabayay ma lahan. Mar kale ayuu la hadlay, wax u jawaabaya ma lahan. Kadibna waxa uu furay fuustooyinkii, mise waxa uu tegay dadkiisii oo meed ah, aad iyo aad ayuu u naxay. Kadibna cagaha ayuu wax ka dayay oo bannaanka ayuu cararay, adnay alugugu darin ayuu isdhahay. Kadibna dib dambe uguma ay soo noqon. Gabadhiina Cali Baaba waxay u sheegtay meesha waxa ku jiro, qaybna waxay ahaayeen dahab, qaybna waxay ahaayeen dadkii inay wax dilaan loogu talagalay. Wixii maalintaas ka dambeysa, Cali Baaba wuxuu helay hanti aad iyo aad u fara badan. Duukiina dib dambe uma soo noqon. Cali Baabana cid dambe oo dhibtay ma laheen, faqrigiina sidii ayuu uga haray, oo waxa uu noqday nin taajir ah oo shaqaalo badan u jooga.